Eloi meliya la yelu oi fuksanu wa badani Dayya'i wa kaso bilani eti shari'i wa bilgayri Ala hilmi ba'da ilmi wa ala afi ba'da qudreti Wa sallallahu ma'ala sayyidina Muhammadin nabiyyi zahidi rasulu maliku samid wahidi sallallahu alayhi wa sallam Lanyero Su'ashi uweydinta adis huweydise wahayahed saba maaf somali ba saba waa magac suurad oo ilaahay soo dejiyay weeyaan saba bin yasjub bin qahdan ayaa la oran jiray carabta ayaa u kala baxday qahdan iyo reer cadnaan taa marka laan u imaan doonaa haddii alla yidhaa n waxay ahayd acuudu billaahi min ashaydaani rajiim bismi illaahi raxmaani raxiim لقد كان للسبعين في مسكنهم جنتين عن يمين وشمال يعني بيرو أيو كسي إلهي كسي سبا دنك ميدك دنك بدحبا مركا يعني دول كان سبا أيو كمدها ويبدا ما يسنجرين هالكا يمن إيو سكاقدويهن سومالي قاساهان شبوتي كو آدن كو بيغن آدبي سكاقدويهن waxaan marka juqraafiga beri hore uu isku wada deganaa wuxuu dhulka dhan wuu ishaystay laakiin iminka waxaan waxyaalo badan ayaa soo dhacay yani waxyaalo badan oo maytalan ay ka mid yihiin yani waxyaabo awood rabaani ah iyo mid gacanta bini aadanka maaragtay u sabab ah ama kanaalaha haato meel la maro marino ha ahaadeen ama maaragtay siyaalo kale weydiinta marka buuraha ma daal unba iyo buur heybe unba weydiin noocaas ayaa laysuu weydiiyey maaha way fara badan yihiin laakiin tusaalaan ma soo qaataa labada ugu qadiimsan ee ugu ballaaran ee aathaarta faraha badan ay yaalaan buuro kaleba way jiraan buurahan marna oo maaragtay kelinka ka jira yani waa waxyaalo badan baa jira buurahan dhulkan wadacaliga dhulkan danaankisha ka jira oo taariikh ballaadhan taala laftigooda yacni waxa weeyaan aathaar fara badan baa taala dhulka waa sababta aan marwalba aan u yidhaahdo archaeologist ethnologist philologist iyo dadka taariikhda baara ee taariikh yaqaanada ah inaad noqotaan waddanka kale idinkoo afartaa cilmi wata oo anthropologist ah oo archaeologist ah oo philologist ah oo ethnologist ah kolkaa waxa weeyaan wax badan baad soo saaraysaan waxaana loo baahan yahay aqoontii baa loo baahan yahay aqoontii baa loo baahan yahay marka aqoontiinayaan ka doonaynaa adigan kaa doonaynaa dhalinyaro meeshaad doonti joog aqoontaa la imow dalkan aathaar fara badan ayaa taalla waxaan lagu gaari karayaa adigoo barta qur-aanka inaad baratid ee tafsiirkiisa baratid ayaan ku gaari karnaa kolkaa waxaa dib u bilaabanaysaa midnimadeyni ayaa dib u bilaabanaysaa waa arrin ballaaran yirowe gabadhiga hurdada toosa ka toosa hurdadan aqoontiini weeye waxay u sugay dalkan idinkuna sidii gaaladii baa wuxuudii sii wadataa manhajkii waarde waa dadkii na isticmaalsanaya anaga shalay maantana manhaj buu inoo soo dejinaya waan raacinaa maha may waa qalad iska diid wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaan idin xusuusinayaa cashirkii raadkii nabi sulaymaan calayhi salaam weli wuu socdaa faahfaahino dheeraad baa jira casharka xiga ee saba ku saabsan kan waxay ahaa kan wuxuu ahaa weydiimo soo weydiiseen ardayda qaar soo weydiiyey ayaan ka jawaabay aan ka raariday saba isan ahayn maaragtay magac soomaali uu yahay magac ilaahay soo dejiyey oo qur-aankiisa ku soo dejiyey oo ku magacaabay suuradda suuraddana dhulkaas ayaa loogu magac daray wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu Eloi meliya la yelu oi fuksanu wa badani Dayya'i wa kaso bilani eti shari'i wa bilgayri